بسم الله الرحمن الرحيم وعن وناكسن ديرهانتين بعد كنا دغيسanayo iyo kuwana daawanaya meel ka soo joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni gungaar barnaamijkeena gungaar waxaan ku dul istaagi doonaa shabakad ka tirsan kooxda Daesh oo ay burburiyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kuwaas oo doonaya inay isku ballaariyaan magaalada Muqdisho iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya. kooxda Daesh inta badan saameyn togan kuma lahayn Muqdisho waxayna ku ekeyd dhulka buuraleyda ee Puntland halkaas oo in badan duqeymo xirka ay ugu geysteen saaxiibada Soomaaliya iyo weerar toos oo ay fuliyeen sirdoonka Soomaaliya. muddooyinka ugu dambeeyay ayay kooxdu samaynaysay isku dayo dhowr ah ay ku doonaysay inay saameyn ku yeelato gobolada koonfurta Soomaaliya laakiin waxa qorshe ka soo ay diyaariyaan ka fashilinaya sirdoonka Soomaaliya kuwaas oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqooda iyadoona laga soo xiray horjoogayaal muhiim u ah kooxda oo ay u soo dirsadeen Muqdisho kuwaas oo xukunno kala duwan ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. aadan maxamed cali oo magacyadiisa afgarashada ay ka mid ahaayeen Saciid iyo Jaabir oo ah magaca afgarashada Boosaaso uga howlgalaya waxa uu ka tirsanaa maleeshiyaadka Daesh waxaana uu dilal badan ka soo geystay magaalo xeebeedka Boosaaso ee Puntland iyadoo kadibna loo soo bedelay Muqdisho si uu u dhagro shacabka Muqdisho. aadan ka hor intuusan ku biirin Daesh waxa uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab isagoo sheegtay inuu uga biiray 2010 magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. waxaan ku dhashtay gobolka Hiiraan qaasatan tuulada Baari Galbeed oo Beledweyne hoos tagto beeraley ma iska ahaajir basal ahaajir yaanyalo ahaajiri markii dambe waxaan u wareegtay beeri aan ka shaqeynaayo qoryo oo dadka shitaan oo lagu shido maqaayad qoryo anigoo shidaaya aan nimanka shabaabka waxay dhaheen Cabdi Muuse Buro leeraha waxaan rabnaa in qoryaha naga gadid qoryaha sidoo marna maqaayada u gadina marna ayaa u gadinay wiliba xataa waxaan dhahay wiil kale neekana waa iga diiday waxay dhahan adiga noo gadanaysan Cabdi Muuse Buro wuxuu dhahay shaqadan aan wadna in na raacdaan ka rabnaa waxaan ahayn aniga ninka leeraha shiiqay oo raxweyne oo hadda dhiikar u dhintay waan tayday shaqadii uu nagu tashkiilay arinkii waa qaabilnay xeer leeraha Imaam Shaafici tababar hal bilad noo furay waana soo dhamaaday markii noo soo dhamaaday waxa kitaaban oo akhrinayay Muuse Biyo leeraha oo gurceel ku dhintay dagaaladii ninkaas kitaaban oo akhrinay wuxuu akhrinaa qod aqiido iyo usul salaas oo akhrinay شروط لا إله إلا الله كدم وحنا إمادي مركي توبر كدمادي فؤاد يا الدار أنا إمادي ماشي على العقل واتن دور نلو قيبي أنا وحنقل رجي بلوين لو قوري أنقل حزب ذا كمد هاي والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر رجعت كمد هاي كدم بوالي كسو بدلي بولي برتان كسو شخيلي بدلي بولي برتان مركي أنك شقي والي كسي بدلي هردار علي جي هردار عمود كسو شقي والي كسو بدلي بول فلا يلي جي بول فلا مقلي جي أو حالي قدري بابور أو كشقينا يا تابر كويا لقط علي قدري aadan waxa uu sheegay inuu markii dambe isaga tagay kooxda Al-Shabaab kadib markii horjooga ka tirsan kooxdaas uu ka dhacay lacag loogu tala galay inuu ku arooso taas oo si shakhsiyan ah ugu tagrifalay horjoogii isaga xukumayay boqolii kaani boqod magalii kaani oo aan joogo muddo bil ah waxaan dhahay aroosaan rabaa arooskii waa lii gudbi lacagtii marka arooskii ninkii Cabdullaahi Yaro oo duqeyn oo ku dhintay hebel jabhadii oo gada ka dhacaysa ku dhintay ninkaas lacagtiina waa soo qaatay lacagtiina aan ima siinin dhaxdo ka bixay nin asika sirri ugaaska leeraa u tagay ugaas waxaan dhahay aawe lacagtii arooska aan soo gudbistay aawe mukaran ku soo diiwo dhaan Cabdullaahi aan ku noqday waxaan dhahay lacag ima haysidee fasaxsi 10 bari oo fasaxo isii 20 aan ku darsaday
aadan markuu al-shabaab ku dhex noolaan waaye waxa uu iska aaday boosaaso halkaas oo uu ka bilaabay inuu noqdo xoogsato ninka boosaaso igey ninkaasaan la maalinay fuuntii ay aniga oo gurin dhisi jiray marna waxaan soo aadaynaa qardho marna waxaan ka shaqaynaynaa boosaaso bankiga boosaaso darbigiisa dunsan ninkii wax kasoo dhisaani waaye alxamdulilah aadan waxa uu sheegay in rag ay isku yaqaaneen al-shabaabnimo oo kadib ku biiray daacish ay u soo jeediyeen inuu ku biiro kooxdooda balse markii hore uu diiday anigoo saas u shaqaysanayo aa ninka leeraha dal marna ayagu u yaqaana annagana muuse u naqaano lambarkeydii iga qaatay anigana waxaan ku ogaay nin wuxuu iska kay dhigi oo hooshaan dhan ka fadhiyay habeenkii waxaa isoo wacay nin dalxa liir ah aa isoo wacay inala shaqaysan kaa rabnaa waaye shabaab u ahay oo ka tagay raggii ka tagay waaye oo daacishta u goostay aniga marka wuxuu iska kay dhigay nin iska shaqaysanaya ehelkana wuxuu yiri anigu waa iskaga tagay boosasaan ka shaqaystaa lambarkii sidii iga qaatay waxaa isoo wacay dalxa nin liir ah habeenkii dalxaana wuxuu ka ahay shabeellada hoose wuxuu ka ahay amiir jabhadda oo shabeellada hoose oo dhan u haystay shabaabka uu ka tirsanaa jiray waa ka goostay aadan waxa uu sheegay markii dambe inuu aqbalay ka mid noqoshada kooxda daacish isagoo sheegay inay ku soo xerogeliyeen markii hore inay u diraan shaqooyin fudud waxaan sameeyey qudaaraan gaday qudaarta waxaan 6 kiilo oo baradhe iyo 6 kiilo basal iyo barbarooni aan gaday markii 20 bari shaqaynayeen waxaan u geynay qudaarta nin liira bishar oo heer Puntland oo meesha u dhashtay oo ka shaqeeyay xijiga ninkaas biyaha u geeyay bishar waxaan u geynay meel liira nadka meel liira u geynay oo boosaaso ku taal kooxda daacish oo fursad u arkaya inay ku shaqaystaan aadan oo markii hore boosaaso looga bartay inuu yahay nin xoogsata waxay u soo bandhigeen inuu ka qayb qaato dilalka ay kooxdu ka geysato magaalada boosaaso iyagoona u furay tababar gaaban oo la xiriira isticmaalka bastooladaha iyo sida gaadmo wax loogu dilo muddo 2 bil markii saas aan qudaarta u gadaayo waxaa li soo diray bishaarkii u tagay leedahay bishaarkii u tagay waa i qaaday wuxuu ii geeyay rag 20 oo meel degan oo ii geeyay ragii 20 meel degan amigu ii geeyay waxa imaado dalxa meeshaan isku aragnay waxaa leeyahay nin Cismaan leeyahay meeshaan waxaan ku soo baranay bastoolooyinka biljinka aniga Cismaanka meesha ku soo baranay markii soo baranay ayaa midaan su'aal weydiiyay nuur leeyahay waxaan dhahay nuurow niyo meeshaan qarkaan iska jooga ma anfacaaye see la rabayda oo reeray ka soo tagnaaw warkii wuxuu u sheegay dalxa marka waxaa leeyahay birjikada adaa ku qoran raashinka adaa noo karnaa suuxi anoo jirgaan qaado meeshii biyaha oo aaday fustooyinka yaaleen laba nin ma qori ay koolay soo weerartay ilaahay waxay u meerin dalxa iyo Cismaan ay soo baxay waxay dhaheen war ninka adil kuwiina waa kala fagteen markaas markii noqono xagga tagana wuxuu yiri wacdarad lagu dhig ma aragtay maxaa arkaan dhahay waa wixii ilaahay qadara dhacay haddii dadkaas wax su'aashid saasa lagu galo dhayn adiga dalxaha markii meeshaas aan joognay muddo 20 bari waxaan noo imaaday Cabdiqaadir Muumin in afyara leeyahay afyara leeyahay oo ninka u qaabilsan qarxayaha sameyntood shabaab ku goostay Cismaan ay wada dhishteen ninkaas noo imaaday iyo Cabdiqaadir Muumin meesha waxaan ugu bilaabay kitaab leeyahay 100 xadiis aan ugu bilaabay meesha adi muddo 5 bari Cabdiqaadir Muumin joognay asoo madoobaado dhamaaday meesha noo maxaadiro maxaan ku raadin marka anaga tirsanay intaas oo sanay sabrayeen alla sabro saan waa u dhahay dhagartiisii ugu horeysay waxa uu aadan ka fuliyay meel lagu magacaabo aagga baxay Isbeer Bartis waxaana wehelinayay dhagarqabahaasi 3 nin oo kale kuwaas oo ku hubaysnaa 4 bastoolad oo biljima iyagoo dilay marxuum laba xidig leh Axmed Hurfe Jaamac Barre waxaa dhacday 5 habeen markii ka soo wareegatay ayaa maalin lii wacay Cabdimaalik nin leeyahay bastooladan oo keenay wuxuu ii dhiibay bac wuxuu musqushaas gale
bustooladan inta soo gasho waxaa la socda garweyne iyo cismaan iyo aniga iyo cabdimaalik afartaanasaan nahay askariga waxaa lagu dilay meesha leeraha xalwa banaadir waa kii daradku sheegay cabdimaaliga fuli cismaan waa duway kaamiro duway cismaan kaamiro duway cabdimaaliga shaqada fuli askarigii way ka damba markay shaqadaas u dhacday ninkasta bustooladiisa xaafadiisa la aaday subaxii masaajidka ugu keenaani ikaana u dhahay waa u keenay masjidka Majid magaalada bartamaha ganacsiga ku dhex yaala dhagartiisii xigtay aadan iyo shabakadiisa waxay ku dileen xaafadda Netco ee Boosaaso nin ganacsade ka ahaa magaaladaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Aadan Cali asii nin kale ahaan oo waxay raadinayaan Cabdimaalik ay raadinayaan Cabdimaalik markay raadinayaan anoo ayagana raadinayo oo asagana raggiisa u diyaarsan yihiin oo magaa hebel oo meeshaas joogo ma uu sugaa mogtahay ayay luuqna hor imaadeen istaagayna dhan ayagana hor maray istaag markay dhahay aan bustoolada la soo baxay bustoolada markay la soo baxay laba xabaan ku riday midna feerahay ku dhacday midna caloosha meesha ku dhacay Cabdimaalik ama mobilka ka qaatay meesha ku nabaxay kiina waa orday oo la socday xalwa Kismaayo waaye meesha xalwada lagu kari waaye dukaan ku leeyahay waxaana meesha ku yaalo hotel leera hotelka Naqil oo dadkii harwaaqooygan iyo dadkan koonfur ka dega oo ka taga maaragtay badnaa ay saxdaan hotelka Naqil aadan ama Jaabir waxay daacish u soo bedeleen Muqdisho taasoo qayb ka ahayd qorshayaal ay doonayeen kooxdu inay isugu ballaariso Muqdisho iyo gobolada koonfureed balse ay dhabar jabiyeen sirdoonka Soomaaliya wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlaya runtii kooxaha argagixisada magacay doonaan bahan lahaadeen ama shabaab ha noqdeen ama daacish ha noqdeen Soomaaliya ku sugan waa jiraan meelo dalka kamid ah oo ay joogaan laakiin sida dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin isbalaadhin maanta uma suuragal uma aha ciidamada qalabka sida ku sugan gobolada dalka iyo kuwa caalamiga ee taageera Soomaaliya labaduba waxay ku hayaan ciidi weyn iyo inay baabiyaan saldhigyada iyo madaxda kooxaha argagixisada markaas dad badan ayaa ka aaminsan khalad ama moodaya in awoodda dawladda la dagaalanka argagixisadu ay yar tahay waa xoog bay leedahay runtii dawladaha aanu saaxiibka nahay iyaguna naga gacan siiyana uga mahad celinaynaa kooxaha argagixisada way kasii dhammaanayaan Soomaaliya umana suuroobayso inay ku fidaan meelo cusub oo dalka ah meelo baadiya oo aad u fog ayay shacabka Soomaaliyeed jooga ku dhibaan magaalooyinka waaweyn ee dadka shacabka intooda badan ku nool yihiin inay marka qaarkood qaraxyo yar ka geystaan mooyee wax miisaana oo ay ku leeyihiin taasna waxa socota qorshe fiican baa ka socda oo shacabka Soomaaliyeed lagu wacyi gelinayo oo kor loogu qaadayo la dagaalanka argagixisada iyo in la soo afjaro marka annaka aragtideeda dawladeed waxa weeye inaan kooxaha argagixisada ahi maanta aanay awooday ku fidaan awooday dhul cusub ku qabsadaan awooday ciidamada dawladda ku challenge gareeyaan aanay lahayn laakiin inta ay maanta awoodaan oo ah inay meelo fog gobolada ay ku dhuumalaystaan iyo in ay magaalooyinka waaweyn marka qaarkood qarax ka geystaan iyadana hawl fiican baa dawladdu ka haysaa aadan waxa uu dilkiisa ugu horeeyay Muqdisho ka fuliyay boosteejada gaadiidka xeelasha ee Bakaaraha halkaas oo ku dilay nin magaciisa uu ku sheegay Bishaar kaas oo sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab laakiin cadayn ka baxsan sheegashadiisa ma hayno waxaana ku weliyay dilkaasi saddex dhagar qabo oo kale waa isoo wacyi noo imaa wiilay daawadan uu maaday wuxuu itusay nin shabaab oo Bishaar leera wuxuu yiri ninkaas mujeedaha Ibraahim ku qoran oo Ibraahim ka waay hada Ibraahim ku tusay Ibraahim ku qoran ninkaas aan in shaqo la qabta la raba
ani adan ilaalanahay kor joogte waaye maana aabaqan maankii labaad soo baxnay ma u tusay Ahmed oo tusay maankii ku xigtay Ibrahim oo tusay maankii dambaysan maankii shaqada la qabanaa waay wuxuu wuxuu ku keenay 4 bustoolad mid saga qaatay biljin waay min aanu isi ani asaga law wuxuu yeelaa baad mu soo qaado adiga qaadinaysa musqusha la galay midaada soo gishani asaas soo raacina xaafad ku soo raacina ninkaan uu dhiiba waa soo gishana adee nin waxa iska tagan astan moogtay malug fahmaaye nin kale hadana qaadana sidaas ku soo gishani ninkii waxa dilay ninka leeyahay Ibrahim adili shaqadii miga dhacday ani asagana waa kale oo kor joogta ahaan bustoolaha wadan علاش بيها بوستاجد oo ka dhacay oo bakaara ku taal oo ka dhacay marka saas u dhacday waa la kala orday musqul kale oo nagay bustooladan ku wareejinay hal door oo ii tooray aniga gaarigan iska qabsay xaafadeen iska aaday dhagartiisii labaad waxa uu aadan ka fuliyay suuqa lagu iibiyo alaabta guryaha jiifafka iyo fadhiga kaasoo ku yaala bakaaraha halkaas oo ay ku dileen 2 muwaadin oo lagu kala magacaabi jiray marxuum Axmed Maxamed Nuur Axmed Shiiqaal oo ahaa gudoomiye laameed iyo marxuum Cabdullaahi Maxamed Cali Cabdullaahi Dheere 5 maalin ka badan dil joogo ayaa liisoo wacay waxa la yiri imaaw meesha bakaaraha lagu gado alaabta jiifka lagu gado imaaw meesha imaadeen musqulo geey sidoo kale hadan bustooladii aanu soo qaybay musqulaha bakaaraha ku dhex yaalaan waa kuwa macna dadweynaha iska galaan aaw lacagta lagu galaa kuwaas waay mid u go'an maaha midii maanta tag biro ka wareegsanaa to kale u taga waa nin sheedaane wuxuu sameeyay marka wuxuu yiri sheekada maanta waxa ku qoran Axmed ku qoran oo dhaay nin gudoomiye waaxid oo Axmed Shiiqaal leeraha oo dadka dhibay oo ka hool galow yiri saldhiga ku yaala baar wax amaanta ashaaranta waay Ibrahim waxa waaye ninkaan uu difaac u yahay ani adan difaac koranahay oo ma ismu waxa ka dhacaan dadka ka caawinayna haye waaye Axmed Shiiqaal saas wuxuu ku dilay ninka leeyahay Axmed asagana biyo meel ka cabay oo BBT biyo lagu gado oo ka cabay meeshii biyo meeshii ka cabay biyo meeshii ka cabay ninkaan marka soo baxay oo soo galay marka wuxuu yiri meeshii xabado ku filaaway dhagdhag quburada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA intii ay ku guda jireen baarista aadan iyo hawliga argagixisanimo ee uu ka sameeyay Puntland iyo Muqdisho waxay u qaadeen magaalada Boosaaso iyadoo ay wehliyaan ciidamo si gaar ah u tababaran oo NISA ka tirsan si loo baadi goobo shabakadii la shaqeynaysay iyo meelihii saldhigyada u ahaa waxayna sirdoonka Soomaaliya ku guuleysteen inay burburiyaan shabakadii uu ka tirsanaa aadan ee baaqiga ku sii ahayd Boosaaso kuwaas oo dhamaantood hadda ku jira gacanta NISA isla markaana cadaalad sugayaal daacish waxay isticmaalaan kaamirooyin ay ku duubaan dadka ay dilayaan taasoo ah wax cusub oo ay ku soo kordhiyeen hawlgallada argagixisanimo ee al-shabaab iyo daacish ay ka fuliyaan Soomaaliya haddaba waa maxay qalabka ay isticmaalaan kooxda daacish si ay muuqaallo u duubaan duubista waxay isticmaalaan mar telefoon ay isticmaalaan telefoonka weynka ay isticmaalaan marna waxay isticmaalaan kaamera yaris oo gacanta loo qabanaa oo mimir dhinac la gelinayo ay ku isticmaalaan oo markii cabaar oo socda hadhow markii wax duuba dhid oo dhaa waa la joojinaa marka kooxda daacish waxay sidoo kale kaga duwan yihiin al-shabaab waxay isticmaalaan erayo u gaar ah oo afgarasho kuwaas oo aan ahayn carabi sida kooxda al-shabaab
waxayna isugu yeeraan abti oo afgarashada uu isticmaalo qof kastoo daacisha marka uu la hadlayo qof kale oo kooxdaasi ka tirsan iyagoo qofka ay dilayaanna u isticmaalo ereyga baabuurkii wuu joogaa taasoo la mid ah in qofkii ay dilayaan uu goobtii la rabay joogo markii la hadlayo Allahu musta'an waxaa jirta afgarasho lagu garto waana arki doontaa rag badan waa la soo saari doonaa waxaan wacaa adoo kale ku soo wacaa abti assalaamu calaykum wa calaykum salaam abti xaaladda ka waran adiga waxaad dhigaysaa ninka abtigiisa wala hadlo abti gaariga waa joogaa waa qofkii la rabi abti maanta fursad ma hayo abti biri inoogu dhig gaariga noo diyaari haye afgarashada waa abtigaas daacishta ruuxa laga wadaa oo la raadnay abti xaaladda ka waran assalaamu calaykum abti waa fiican haye abti xaaladda ka waran waa fiican haye abti gaariga waa joogaa maanta fursad ma helay abti may abti biri haye abti biri insha Allah gaariga noo soo hubi in meesha joogin waa daacishta gaariga qofka laga wadaa oo la dil rabo ama qof la tusaa oo macnaha tusmada iimaanaysa ama dilma iimaanaysa laakiin waxay sameeyaan markii inta la dilo ka hor qofka waa la tusaa la bara horta qofka la bara oo la tusaa qofka marka la tusaa la baro ka dambeeyo marka shaqada la qabanayo ayago haddii xag joogan haddii inta joogan aqi ma dhahano daacishta shabaabka wax aqi iyo wax isdhamaanay ma dhahana ayaga si lamid ah waxay sidoo kale kooxda daacish ula baxeen magacyo iyaga u gaar ah xaafadaha muqdisho oo qaarkood ay isdimariyeen sida suuq bacaad oo u yaqaanaan suuqa bakaaraha goobaha oo caadiga la isku tago meel ka mid ah magaca laga dhiganaa sida bakaaro kale soo maaha suuq bacaad macnaha isku ma raba bakaarahan jooga alla suuq bacaadana joogta jaa meesha lagu ballamno waaye jaa waxa la diidaa macnaha suuq bacaadan jooga oo dadweynaha maqlaa la diidaa bakaarahan jooga telefonkaada wax ku hadlaysaa ka warhaadi maya bakaarahan jooga ninkaas wuxuu ogaanaa suuq bacaad in la joogo meesha isku maana marka aadan waxay kooxdu u carbiyeen dhagridda dhiigga shacabka laakiin ugu dambayn isagii ayay ku dhaawaceen dhagartii ay u maleegayeen shacabka ugana tageen cidlo waxaana ka qaaday goobta dad shacab oo aan ogeyn inuu ka mid ahaa kooxdii wax dishay kuwaas oo geeya mid ka mid ah isbitaalada muqdisho halkaas oo uga daba tageen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku daba jiray miirka ay tagay darbigan qabsaday nimana u tagay war waxaan dhahay inuu dhiiga iga socdo dhaawac ay qaado naga tagay idaan waa ka sii tagay nin gaar dameere u tagay war walaalo ay qaad war kuma qaadi karo u dhahay waa baxay niman odayaal oo meel joogan u tagay nimanka odayaasha meel joogan u tagay warnay dhaawac isbitaal igiyaan dhahay maxaa ku dhacay xabada ay u dhacday nin bajeedla oo meesha joogay daf isi markuu u qaaday isbitaal geey oo liigili meeshii bustoolada laga helay bustoolada markii laga helay waxay wacaan ninkii mabaxiisa allaay teleefonka iga qaaday wuxuu dhahay ehelkaadan kugu wacaa kan waxaa soo wacay teleefonka cabdiqani ninkii dhaawac uu yidhi meeshaasna ku jira ogaado intii isku markiiba dandalxaa mar labaad soo wacdan waraab ninkii waaye ninkii inuu dhaawac waaye dawladda gacanta ugu jira waaye kooxda daacish uguma haysan talagelin in aadan oo nool la soo qabto waxayna u tababaraan maleeshiyaadkooda in marka ay dhaawacmaan aysan isdhiibin oo ay dagaalamaan ilaa laga dilo si aan loo helin xog badan oo iyagoo ku saabsan bustooladii marka oo cabdiqaniga u wati oo qof aan haysanaa gacanta liigeli markii gacanta liigeli waa dhacay yani markii aan dhacay waxaan marka dareen ahaan markaas aan dareemay saana u jiifay inta ay geliyeen bustooladii inta ay geliyeen sidoodana ayaga waxay dhahaan ninka markuu dhaawac noqdo la arko bustoolada bustoolad naftiisa darne oo ma gorol tababara maaragta bustoolinka soo baraya waxaa lagu baraa ninka bustoolada waa la helaa suuqa laga helaa loo dhiibo waa lagu soo tababaraa isku difaacaha intuu nool yahay bustoolada sidaa lagu dhiibay waa la kala cararay dad ka tegay meelo kala duwan oo ay qaldeen kooxda daacish ayaa u taga magaalo xeebeedka boosaaso inay ku biiraan kooxdaasi kuwaas oo ka dega garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi waxaana jira nin u qaabilsan inuu dadka ka daminto garoonka kaasoo sheegtay inuu yahay ganacsade qof kastoo halkaasi tegayana isagu sheegtay inuu yahay shaqaalo uu ka keensaday meelo kala duwan asagaa damintahaa hoteela u geynaa hoteelkaas markuu dejiyo habeenimo u bixinaa dan habeenimo wuxuu geynaa ceelka biyo kale loo geynaa waa magaalada meel 2 saac loogu socdo uu geynaa
asaa damiinka asaa ku qoran bakaas ninkii jireer wuxuu leeyahay beero uu shaqay rabaa guri uu shaqayna ninkii jireer waxa leeyahay jileeca ta jireerkaasi ku dumeynay wuxuu leeyahay ninkan malaa uu shaqayna malay oo idaba uu leeyahay doomanka macnaha waa been wuxuu leeyahay makaaniga waa baawar uu sameey rabaa anaa dalbad xamaran ka dalbaday kii jileecna wuxuu leeyahay abtigiisa ahay aadan intii uu ku jiray dhagridda shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso waxa uu mar u gacan galay hay-adaha ammaanka ha yeeshee waxaa looga soo daayay damaanad shaqadii meesha ka qabtaan subaxii dadkii la aruurinaha galaanay taraad kuma sheegin dadkii la aruurinay aan gal ninkan wuxuu yiri nin labaajad ka shaqeynaa wahay waxa shaqo kuma laha ana aliisiyo Cabdilaahi Bidix sidii igu soo dameentay dowladda Soomaaliya iyadoo ilaalinaysa sareynta sharciga iyo dhowrista xuquuqda aadanaha waxay siisay aadan daryeel caafimaad iyo xanaaneyn gaar ah waxaana lagu dabiibay isbitaal gaar ah oo sirdoonka Soomaaliya leeyihiin iyadoo ugu dambeyn markuu caafimaadena la horgeeyay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ragii hoosho ku jiray ama shimaadi waxa la yiraahdaa niida qaar shaq xabadan waa laga saara dib ma jiro walaalaha la joogta alxamdulillah way soo dhaweeyeen ninkii mabaxiisa laay mabaxiis magala waxa laga baaray asagana gaarigii bajeedka la baaray in wax lagu helay intii kala mashii kar laakiin aniga wiilgay ninkaas ma arkin gargaar uu soo qaaday hadii ayaga soo direen dhahan ninkaas qaad waa goonigad saasay xabadii ugu dhacday saasa lagu soo qaaday haday dawladda ay soo saartay xabadda alxamdulillah wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlaya dhinaca dawladda Soomaaliya sida ay ula tacaamulaan maxaabiista dhaawacyada ay soo qabtaan marka horeysa waxaanu ka xunnahay in dadka iyaga Soomaaliyeed dhalinyarta Soomaaliyeed ee shaqo la'aantu haysto argagixisadu ka faa'iideysato oo ay ku adeegato iyadoo aan nolol siinaynin laakiin aakhirka naftooda goynaya qaabab kala duwan u dilaya aad iyo aad baan uga xunnahay qofka aanu qabanno isagoo dhaawaca ka tirsan ama ay soo khaldeen kooxaha argagixisada ahi annaku si bini'aadamnimo labaanu ula dhaqanaa ficil kasta oo uu geystay oo dadka Soomaaliyeed ku waxyeeleeyay ma qiimayno waxaanu marka horeysa daryeelnaa inaanu daaweyno in hadduu dhaawac qabo oo nolol loogu tago iyagu qofka Soomaaliga iska dhaafe ka iyaga ka tirsan ee dhaawacma way dhamaystiraan laakiin annaku waa daaweynaa markaa kadibna sharciga ayaa la horgeeyaa waad ogtahay qaar badan oo kamid ah oo kooxaha argagixisada oo soo hanuunay in ay dawladdu soo dhaweysay xarumo dhaqan celin u samaysay oo maanta nolol fiican oo amni ah ay ku nool yihiin qaarkoodna ummadda dib ula falgaleen marka dawladda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed mas'uul ka tahay dhalinyarada la khalday mas'uul ka tahay intii karaankeeda qofkii aan jariimo weyn geysan oo dad Soomaaliyeed oo shacab badan baabiinin si bini'aadamnimo leh baa loola dhaqmaa isagoo dhaawaca haddii la akhfina waa la daaweeyay inta badan dhalinyarada ay marin habaabiyaan kooxaha argagixisada ah waxa ay ka soo qortaan meelaha baadiyaha ah kuwaas oo ay ku tashkiiliyaan inay ku biiraan kooxooda si ay u qarbudaan shacabka Soomaaliyeed waa maxay qorshaha iyo istaraatiijiyada dawladda Soomaaliya ee ku aadan meelaha baadiyaha si loo gaarsiiyo siyaasadda dawladda ee la dagaalanka argagixisada waa kan wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo arrintaas sharaxaya kolleyba waad ogtahay qarankeenu markii uu burburay dib u dhiskiisuna hadda in muddo socdo meelo badan oo dalka kamida oo aan ciidamada dawladdu aanay gaarin tuulooyin dhul baadiye ah ayaa jira waana dhulkaas dhulka ay argagixisadu ka qaraabato kasoo afduubato dadka ay ku adeegato ee u adeegsato inay dabka ku shubto qaraxyada iyo howlgallada ciidamadu ay ku sifaynayaan argagixisada ay ka horgeyso waa sida aad sheegtay shabakadaha la qabtay oo dhan waxaa dhalinyarta la khalday waxay ahaayeen dad aan waxbarasho helin dad meelaha fogfogay beeraleyda ama xoolo dhaqatada laga keenay oo la khalday oo weliba qori lala daba taagan yahay marka uu falka argagixisada samaynayo marka xaqiiqdu waxa weeye dhul badan inaanaan gaarsiisnayn oo ciidamada iyo howlgalka dawladda iyo waxbarashada iyo adeega bulshada loo baahan yahay meelo badan oo dalka kamid ah inaan dawladda Soomaaliya maanta awoodin laakiin
dowladdu maalinba maalinta ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa ilaahay idankiisna sidaan hore u sheegay waxaan rajaynaynaa in goob kasta oo dalka ah ay dowladdu gaadho adeega shacabku u baahan yahay gaadhsiiso argagixisada sida xun u isticmaalaysa xoolahooda iyo naftooda iyo maalkoodana ka dhiciso oo ka celisaa qorshuhu yahay waxay tala meel markaa maamulku hagaagaya mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor waxay tala meel markaa maamulku hagaagaya mujtamacu siduu rabiyo markii la hela garsoor maxkamada ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen maxkamada ciidamada qalabka sida shacabku way mahadiyeen dhagaysiga koowaad ee eedda loo haysto aadan waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya u fariisatay taariikhdu markay ahayd 22 Juulaay ee sanadkan waxaana maxkamadda la horkeenay basooladii uu watay aadan iyo cadeymo dheeriya kuwaas oo ay maxkamadda horkeeneen xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada ayaa ka hor aqriyay eedda loo haysto eedeysanaha koowaad aadan maxamed cali waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda daacish una qaabilsan tahay qaybta fulisa dilalka qorshaysan adigoo ka soo howlgalay gobollada banaadir iyo bari qaybna ka ahaa fulinta dilal qorshaysan oo ay ka mid yihiin 1 taariikhdu markay ahayd 14 bishii 9aad 2018 waxaa boosaaso ku dishay ekis marxuum laba xidigle axmed hurfe jaamac oo ahaa taliyihii gaadiidka madaxtooyada Puntland 2 taariikhdu markay ahayd 25 bishii 10aad 2018 waxaa sidoo kale boosaaso ku dishay marxuum cabdiraxmaan aadan cali oo ahaa ganacsade sharaab ku iibiya magaalada boosaaso 3 taariikhdu markay ahayd 19 bishii 1aad 2019 waxaa degmada howlwadaag ku dishay 2 marxuum oo lagu kala magacaabi jiray marxuum axmed maxamed nuur axmed shiikhaal oo ahaa axmed maxamed nuur axmed shiikhaal iyo marxuum cabdulaahi maxamed cali cabdulaahi dheere 4 taariikhdu markay ahayd 27 bishii 1aad 2019 waxaa degmada yaaqshiid ku dishay ekis marxuum deble xooga axmed cabdi xuseen iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray fulinta dilka marxuumka kadib waxaa la weydiiyay eedeysanaha waxa ka jira eedda loo haysto umada sharafta leh ana hor jooga waxna waa geystay waxna ma geysanin dilka lagu soo eedeynay cabdiraxmaan anaa gacanteeda ku dilay oo maalinka aakhir la soo istaajinaya ahaata waa nin iska soo horjeednay qareenadii difaacaya aadan ayaa iyana dhinacooda ka jeediyay maxkamadda doodooda sharciyan ay ku difaacayaan qofka ay wakiilka ka yihiin haduu dambi soogiyaa waa carar lahaa nin miskiina oo xamaasha oo xamaaligiisa iyo xooggiisa u qaraabshaysta waaye maqorofkii majarafadii wixii uu ku shaqaysanayay ayuu jawaanku wati mudane gudoomiye garsooryaal waxaan codsanayaa xafiiska xalaalintu inuu aada kala noqdo ninka la yiraahdo Cabdishakuur Xaaji Barsinji mar kale ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya 27 Juulaay ee sanadkan u fariisatay dacwadda loo haystay aadan oo ka tirsanaa kooxda daacish intii ay socotay dhageysiga dacwadda ka dhanka ah aadan ayaa waxaa xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida soo bandhigay dambi muujin iyo dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddaynta iyo qiraalka laga qoray eedeysana aadan sawirada iyo qoraalada caddaynaya dhimashada marxuumiinta bastoolad biljima iyo 10 xabadood oo uu watay eedeysana aadan maxamed cali jawaan iyo marooyin uu aadan ugu talagalay inuu ku qaato qoriga marxuum axmed cabdi xuseen dilkiisa kadib عشان سمكار أو استعمالية على شقين تكوحدي صداعي يعدي مكلا وديريا dhageysiga garmaqalka la xiriira eedeysanayaal aadan maxamed cali
iyo cabdishakuur xaaji barsanji. intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. fadhigan intaanu ku xiran yahay. ugu dambayn maxkamaddu waxay go'aan ka gaartay eedda loo haysta aadan taariikhdu markay ahayd 1 Agoosto ee sanadkan. gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaanle sare xasan cali nuur shuute ayaa ku dhawaaqaya go'aanka maxkamadda. markay aragtay maxkamaddu dambi muujinta ah 1 dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddeynta iyo qiraalka ee laga qoro eedeysanaha koowaad. 2 sawirrada iyo qoraalada caddaynaya dhimashada marxuumiinta. 3 bastoolad biljim ah iyo 10 xabadood oo uu watay eedeysane aadan maxamed cali. 4 jawaan iyo marooyin uu eedeysanaha koowaad ugu talagalay in uu ku qaato qoriga marxuum axmed cabdi xuseen dilkiisa kadib. 5 simikaar oo uu eedeysanaha koowaad u isticmaalayay la shaqaynta kooxdiisa daacish. markay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhaxaysay dhinacyada dacwada oo kale ah xeer ilaalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanayaasha. sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile daacish aadan maxamed cali uu yahay dembiile galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. guud ahaan barnaamijkeennii gungaar waa naga intaa. dhinaca duubista muuqaalada waxaa iga caawiya cabdulqaadir ciise iyo maxamed muuse tarsan oo ah wariyaheenna nooga soo warrama Puntland. waxaa sidoo kale barnaamijka isku dubariday oo farsameeyey muuqaalada maxamed cabdi caraayo. tan iyo intaynu barnaamij midkan lamida ku kulmayno nabaadiino.